haddaba tartankii xiisaha badnaa aad la socoteen ee tartanka adeega bulshada waxa ugu dambeyn ku guuleysatay kooxdii ama tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa. Kooxdaasi oo intii barnaamijku socday magacooda u ahaa ay la baxeen Bulsha Cup. Wareegii koowaad waxa uu tartan dhex maray islamarkaasina ay ka guuleysteen tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis oo ay ku tartameen adeeg bulsho oo ahaa in adeeg loo qabto 10 qoys oo baahan. Hormaray ee soo dadaali doona caawiye group waa la idinka yara hormaray. Wareeggii labaadna waxa uu tartan adagi dhex maray tartamayaashii ka socday jaamacadda Bedir oo ay ku tartameen adeeg bulsho oo daarhanaa dhinaca nadaafadda iyo in meelo ka mid a meelaha ay bulshadu isugu yimaadaan laga nadiifiyo qashinka. Caawa tartankan qolada hadhay ee ka hadhay tartanka waa Bulsha Cup oo ka socotay Bedir. Wareeggii saddexaad ee fainalkana waxa ay ka badiyeen islamarkaasina ay la tartameen tartamayaashii ka kala socday jaamacadaha Bedir iyo Addis iyo New Generation. Tartamayaasha Bulsha Cup ee ka socday jaamacadda Hargeysa waxay ahaayeen kuwo howlihii loo diray iyo adeegyadii bulsho ee ay fuliyeen u qabtay qaabka ugu habboon sida ay qireen ama ay sheegeen guddiga garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshadu. Waxaan xaggan ka iclaaminaynaa kooxda ka guuleysatay tartanka adeega bulshada ardayda jaamacadaha ee 2020 in ay tahay kooxda Bulsha Cup ee ka socota jaamacadda Hargeysa. Anagu ah team Bulsha Cup kana socda jaamacadda Hargeysa kulliyadda adeega bulshada, waxaan ku faraxsanahay caawinaanu guuleysanay iyadoo daal fara badan iyo shaqo fara badan jirtay. Haddana waxaanu caawa ku ilaawaynaa inaan labadii jeerba guuleysanay oo maxaa la yidhahday in bulshadii loo shaqeeyaana waa guul, tartankii lagu guuleystaana waa guul. degan magaalada Hargeysa. Sida la wada socoto habeenkii waxaa telefishinada wadanka ka baxa barnaamij la yidhaahdo tartanka halabuurka ganacsiga oo ardayda jaamacadaha wadanku ay ku tartamaan. Haddii barnaamijkaasi aad daawato, sideed u aragtaa? Wallahi wadanka shaqo la'aan ba ka jirta. Barnaamijkaasi aad buu fiican yahay, waayo dhiirigelin bay ka helaysaa dhalinyaradu, waayo shaqo la'aan badan baahsan baa jirta. Imkana xanuunkan baaba wadankii sii kala xiray oo dee waxweyaan dhibaato fara badanba xagga dhaqaalahaba jirta. Marka barnaamijkaasi aad baan u taageersanahay dhalinyarta lagu dhiirigelinayo inay wax soo saarkooda iyo barnaamijka ganacsiga ay ka faa'iidaystaan. Ciddii saar su'aasha. Walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxa barnaamijkaasi gacan ka geystay bankiga Premier Bank. Isaga maxaad soo jeedinaysaa? Isaga waxaan soo jeedin lahaa horta aad baan ugu mahadcelinayaa shaqo abuurka ay dhalinyarta siiyaan. Waxaan soo jeedinayaa barnaamijyo fara badan oo intaa ka badan inay dadka siiyaan oo ganacsiga la furo oo dadka ay maalgelin ku sameeyaan. Way shaqo la'aan baahsan baa jirta, iyaguna ay si cadaalada u shaqeeyaan oo tartankaasi iyo shaqooyinka wixii soo baxaba si wanaagsan oo cadaalad ku jirta inay dadka loo dhaqmaan. Oo walaal goorayntii kusoo dhawow telefishinka Star waxaan noogu bilowdaa magacaaga. Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Cabdixakiin Ciise, ku nool magaalada Hargeysa. Wadanka walaal waad ogtahay oo waxaa ka jirta dhalinyarada shaqo la'aanba haysata. Haddii aad telefishinada wadanka la socoto, waxaa jira barnaamij shaqo abuur loogu sameeyay dhalinyarada la yidhaahdo tartanka halabuurka jaamacadaha dalka. Barnaamijkaas shaqo abuurka dhalinyarada loogu sameynayo sidee baa aragtay? Runtii horta barnaamijkaas waa barnaamij fiican. Waxaa maalay Premier Bankiga ayaa barnaamijka qabtay. Runtii arday fara badan oo jaamacadeedna ku tirsameeyeen ee barnaamij khayriya dhan kale dhiirigelina dhan kale magaraansa ayaa caawinta dan yartaa ayuu ahaa. Marka runtii barnaamij aad u fiican buu ahaa anigu kulli aragtideyda. Barnaamijkaas waxaa maalgeliyey Premier Bank sida mara uu sheegtay. Maxaad soo jeedin lahayd Premier Bank? Premier Bankiga waxaan soo jeedin lahaa dee runtii horta barnaamij fiican buu qabtay oo dhowr waxba magaraansa ay ku wanaagsan. Marka koowaad horta waa barnaamij magaraansa ay danyar lagu caawinayo oo dad fara badan oo danyar oo imika dee waqtiga oo isku ogtay iyo xaaladda dunida ku jirto. Marka waqtigii ugu wanaagsanaa bay horta ugu faa'iidaysanantaha.
qodob kale waxa weeyaan dhiirigelinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka iyo in magaraansay iyaga laftooda ay u noqoto magaraansay dhiirigelin qurux badan iyagana waxa aan baleynayaa qodob kale waxaan ku hambalyeynayaa marka waxa leenahay hawshaasi wada maalgelinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka wadankana ee kambani kastaaba inuu ka qayb qaato aad bay muhiim u tahay waqtiga madawada fi barnaamijki baan premium pack dhalinyarada jaamacadda lagu shaqo abuurka lagu sameeyay shaqadaas oo ha si fiican u daawanay aan la socday waxaan lagu waran taariikhda ku aaday barnaamijka premium pack ka horto barnaamij aad u fiican buu ahaa barnaamij wuxuu ahaa dhiirigelin ku leh dadkii loo qabtay jaamacad loo qabtay Hargeysa waana barnaamij dhiirigelin aad ay uga amaan yihiin premium banku waa arrin ay bankii u horreeyay ku guuleystay inuu qabto marka aad baan hambalyeynaa kulli banku bilowgu ahaa wuxuu qabto jaamacadda Hargeysa waxaan kula talin lahaa inuu dhammaan gobollada oo dhan wada gaadho uu gobollada oo dhan usoo qabto barnaamijka uu sameeyey hirgelinta ah ayaan kula talin lahaa qolada kala xirin maxaa kala dhacay dhalinyarada shaqo abuurka lagu sameynayay qabanaysa premium pack haa aad baan doon jirin aragtidaada ku aadan ba barnaamijka waxaan farxad wallaahi aragtidaada ku aadan waxaan arkaa barnaamijkan aad sameeyay baab deblaasi lagu horumarinayo dhalinyarta waxaan oran lahaa gobollo dadaalaya oo ardadii oo waxaan jeclahay waxaan ardada jaamacadda inuu mas-uuliyo dee horumar la gaarsiiyo gobollada hadday premialbag waxaan soo jeedinaa waxa talaha in lagu soo dee gobollada oo dhan la gaarsiiyo waana barnaamij tashqeeli oo aad fiican dee lagu horumariyo dhalinyarta barnaamijka waxaan ku yidhi arrin xagga wanaagsan loo maray oo dadka lagu caawinayo baahan dadka liita lagu caawinayo arrintaas guul bay waxaan usoo jeedinayaa inuu dadka u sii kordhiyo oo caawimada sii kordhiyo gobolladana gaarsiiyo gobolladana u gaarsiiyo intaasan kula talin leh walaal uga horeyn kusoo dhawo telefishinka Star walaal waan dhawaay magacaad magacaygu waa Mukhtar Omar Xuseen Mukhtar ma daawataa barnaamijka tartanka adeega bulshada ee uu maalgeliyo Premier Bank aad doono daawada waan ku xidhanahay barnaamijkaasi walaal sida uu aragto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan maalgelin marka waxaan leenahay maadaama dalkeennu uu dhaqaalihiisa soo kordhayo waxaan leenahay si fiican dhalinyaradu marka la gacan geliyo ama gacanta loo qabto waxyaabo badan bay soo saarayaan barnaamijkan waxaa isku xilqaamay Premium Bank isaga maxaad ku leedahay isaga waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad maadaama waxyaabo badan uu soo saaray waxaan leenahay waxa ka badanba waanu ka sugaynaa walaal uga horeyn kusoo dhawo telefishinka Star adigoo magacaaga ku bilaabaya walaal waan ku dhawahay magacaygu Cumar Jaamac Nuur weeye Cumar Jaamac Nuur ma daawataa barnaamijka tartanka adeega bulshada ee Premier u maalgeliyo noo dhowr goor waan yar daawaday inkastaan xoog ugu xidhnay laakiin sama yar daawado waa barnaamijkan soo dhaweeyay abu fiican barnaamijkaasi sidee aad aragtaa barnaamijka sumax xumaan iyo horta kale intaan dee aanu ka arkay waxa weeyaan maadaama dhalinyarti lagu maalgelinayo magaraan saa wax qabad ahaa wax kasoo wax qabadan waan soo dhaweynayaa xumaan maan arkayno barnaamij fiican aanu arkay inkastaan ka qayb galay barnaamijkan waxa ay sidii wada ognahay maalgeliye Premier Bank oo shaqo abuur dhalinyarta u sameeya maxaad Premier Bank leedahay Premier Bank waxa leeyahay wax kasto yaani sax ah oo maxay tahay aan khaldanayn oo dhinac walba ka imanaya aday dhiirigelinta dhalinyarta tahay aday shaqo abuur tahay aday dhiirigelinta dhalinyarta aday tahay wax qabadka waday wadanka wuxuu qabanayo kale iyo horumarinta uu ka qayb qaadanayo waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynaya dhalinyarta waa loog yahay iyo xaaladda wadanka lagu jiro iyo sida la isaga barakeysan yahay
marka wax kasto wax qabado oo magaran samaynayto idee wax lagu qabanayo de waxaan leeyahay welcome een de waxaan leeyahay ka qayb qaado wadanka in walba inta soo dhiinbe nibaacaysa anti ciil geey premium baan wabaan cusub oo imkeen ugu cusub laakiin sidee suuxu qabanayo dadaalkaas ugu fiican yahay aan leeyahay halka ka sii wado een ugu horeen walaal ku soo dhawow televisionka star adigoo ku bilaabay magacaaga walaal magacaygu waxa Cabdi Ismaaciil een xamso ma daawata barnaamijka tartanka adeega bulshada ee maal geliye premium bank haa waan daawadaa een barnaamijkaas sidee u aragtaa barnaamijka shibo barnaamij aad wanaagsan oo barnaamij dhigilinayaan oo karaa een dadweynaha een waxa isku xilqaamay oo maal geliye barnaamijkani premium bank waxa uu run leeyahay premium bank waxaanu la halka u shiina ka sii wada een waxa weyn dadkana saa u dhigiliya de waad maasiinti baan la ugu horeen walaal ku soo dhawow televisionka star adigoo magacaaga ku bilaabaya waan dhawahay walaalkii qaali magacaygu waa Mustafa Ismaaciil een oo ku dhawahay televisionka Mustafa een ma daawataa barnaamijka tartanka adeega bulshada ee maal geliyo premium bank haa walaal qaali waan daawadaa een barnaamijkaasi sidoo aragtaa barnaamijkaasi waa barnaamij tayo leh oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo iyo dadkii wax soo saar leh ee wax qabsan karaya een barnaamijku waxa maal geliyo sidii ognahay premium bank maxaad ku oranaysaa isaga premium bank waxaan dhihilaa halka ka sii wada horumarkiina een sida dhalinyarada dadaalana dadaalo kor sii wada een ugu horeen walaal ku soo dhawow televisionka star adigoo ku bilaabay magacaaga walaal waan dhawahay ee magacaygu Ilyas Maxamed Yusuf waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan aad wadaan may taas ma ka baxsan ugu horeen ku soo dhawow walaal televisionka star ku bilaaw magacaaga walaal magacaygu Ilyas Maxamed Yusuf waan ku dhawahay een Ilyas oo ma daawataa barnaamijka tartanka adeega bulshada ee maal geliyo premium bank haa waan daawadaa si fiican een barnaamijkaasi saaxiibsad u aragtaa barnaamijkaasi fiican baan u arkaa runtii dhalinyarada in maal geliyo aad baan u soo dhaweynayaa een barnaamijkan sidiin wad ognahay waxa isku xilqaamay premium bank sidii u dhalinyarta u maal gelin lahaa een maxaad odhan leedahay isaga premium bank waxaan la lahaa inay halka ka sii wadaan oo dadaalkooda sii joogteeyaan baan ugu bishaareyn lahaa shaqada een goorin walaal ku soo dhawow telefishinka star adigoo ku bilaabay magacaaga Muuse Ismaaciil Saalax een Muuse ma daawataa barnaamijka tartanka adeega bulshada ee premium bank maal gelin waan daawadaa een barnaamijkaas sidii u aragtaa barnaamij fiican oo aad u qiimo badan premium bank aad u qiimo badan barnaamij aad u qiimo badan oo dhalinyarada wax weyn u qabtay barnaamijkaasi sidii aad ognahay waxa maal gelisa premium bank waxaad ku oranaysaa isaga premium bank waa shirkad wanaagsan oo baan wanaagsan weeye oo bulshada wax weyn u soo kordhiyay dhalinyarada wax weyn oo dhalinyarada ka dhigna u soo kordhiyo tartan inay shirkadaha kale ku daydaan baan jeclaan lahaa